markii dambe lay jiidi doono ee xasan cali dheere tiriyey xigeenka ciidanka asluubtu igu dul iyo in bagdoole in la oran jirayo xasan markuu jiiday bay ku dhacday markani aanadi waa xaqaa u baxo hal lagu xiro yool baan ahay yarkiina way ku dhacdo madaxi ka dhacdo uu dhintay faisal abdi bootaan baa ka soo horeeyay ninka iminka maxbuuska dabeedna irbadii joojina buu igu mido irbada ilaahay igu badbaadiyey aan odhan karo ilaahay bay badbaadiyey dabeed sidaa markuu igala toosay gacanta kaga dhacda midigtiiba kaga dhacda wuu isxidhig markaasuu damxu isku xiraa ama madaxdu isku xiraa isagana waxaan idhi waa bal iga bax kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet dhowada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena waa joog waxaanu bartanka kaga jirnaa taxanihii aynu ka qabanaynay halgamaa axmed jaamac warsame axmed kayse ama kayse oday loo yaqaan waxaynu maraynay sheekooyinkii iyo mahadhooyinkii ku dugnaa halgankii magaalooyinka cadaadle iyo deegaanka waxaanu u gudbaynaa axmed kiisow dhowr jeer baa aynu sheekooyinka ku maqalnay waa dhaawacantay inaad hargeysa ku dhaawacantay baa igu maqaala ah cadaadleyna waa ka dagaalamayseen cadaadley hargeysa iyadaa u soo gurmatay sidii hargeysa sida cadaadley hargeysa ugu gurmatay waxaanu ugu soo gurmanay horta marka hore markaanu cadaadley ku jirnay lix casho ee mandheera soo qabsanay anigu mandheera gurmad baan ku tegay aniga iyo allahu naxariistay aw degdeg iyo nin kale bacoodka xanuug baa jiibi wadaan raacno gurmad baanu ku tagno gaariga jebiyey meesha iyagoo daldalooliyey ciidankii maxamed cali iyo markaanu tagnay raggii ugu horgalay waxaa ka mid ahaa xasan dayax ee aanu garaacnay albaabada markaa waxaanu tagnay haddana burco wadadaasaanu furnay saddexiyo soddon nin baanu ahayn waxaa warqad noo dhiibay xuseen dheere allahu naxariistay xuseen axmed guuleed taliya qaybkaygii baa warqad noo dhiibay maxamed xaaji kaahin axmed ayuu noogu dhiibo taliska guud ka mid ah oo burco jooga ku jiraysna way isla qaateen qoraalkii uu qoray qoraal khibradaysan oo xagga qorshaha ciidanka aada iyo aada u qorshaysan oo u farsamaysan laakiin hal mid looga biqi karo ayay isla qaateen labada waraaqood way iska furnaayeen wayna aaminsanaayeen waxba dhibaato ma jirin waxaa ku qorna waxaa ka mid ahaa xuseen dheere wuxuu yidhi waa cadaadle waan haystaa mandheerena waan haystaa dacar burq waysu kay soo dhiibtay inta burco iyo hargeysa iyo berbera saddexdaa u dhexaysa waysu bixin dalxiis baanu maalmaha qaar dalxiis dagaal ayaanu ku baxnayo buurta goolibaadhka dhinaceedaanu ka boodno tuulooyinkii aanu tagnay waxaan ka garanayaa axmed buur iyo meelo la yidhaahdo haahi ayaan ka garanayaayo dabeedna wuxuu yidhi markaa waxaan rabaa koda yare madaaficda aan haysto intaan dhigto oo dhinacaan doono garaaco in ciidankuna berbera galo aaminsan tahaa maxamed kaahin markaanu u geynay wuu la qaatay wax kasto ay qaadanayso inaanu afka ooda ka saarna berbera oo badda joojino waxaa ka imanaya oo halkaa uu kaga yimaado baaralays labaad waxaan gulada jarno adhaxda wa isla qaateen laakiin mid baa markii aanu soo noqonay xuseen looga batay macal maxamed cali ku diiday taa uu ku diiday waxa weeye
إن هرجيسة لقى بحق أصو قايلي نيسا وراقة هرجيسة كإيمانا ينا مركي سسو تاجين لبنين أمسد لبنين بانهوبا أوسيدو يو عقوهو إيقو دا أيو بحين وإلا هرجيسة سيو لقوي إلا عدادلي واساقاشن كيلومتر برعو إيا عدادلينا واساقاشن بربرا إيا عدادلينا واساقاشن دابا قريالي إيا عدادلي وحدون تاسي كتالا واساقاشن يدونا وحدك كالبيت كافر تجي سود سد حدا مقالو اي واوين يضب قريالو حتى اوا من سقاشن مركا سقاشن كاسي سو لوغيين ايغو وحيلين ابراهيم دغوينا سو قري وحو لهي هي حالتيدو قلبي اديغو بان كو جوغنا هرغيس وانا رنتيس مركي دبان اون ما نو حالديس ارغ ايدان كي وا دنت مقالدو وا كو باهدي افر ايو صدن خيرو غول ودياشا مركات كو درتو ayay ugu soo galeen gurmadkii galbeedna iyo gaaskoobadna waa ku socdaan wa waxay qalbi adeeg bay ku joogan iyo qorsh iyo de xukunka Allah iska leh xaq Ilaahay ay laga badbaadin Ilaahay baa u gargaaray marka anagu barama laakiin way walba ku dhintay ha aad yaa laakiin way walba aad yaa nin imka aan had iyo jeer la soo qaadino mala dadku ma oqoono 28kii talaabay oo Cabdullaahi Cudul oo oran jiray ba halkan darweyn ku dhintay isagu halkaas ay hor joogay Faisal Cali Sheekh yaba oga oo imka hay'ada jooga een masiibooyinka horena aan magciisa u soo qaaday een marka halkaas isaga iyo ninkii loon jiray Ahmed Waraabe ee aftuubahi saddexaad ee diyaaradii 707 ee Soomaaliya een dabadna halkan waxa ku dhintay beesh leh arabka todoba sarkaal ba soo galay intan hubo maxamuud hayba goorad weerar iyo alifton saddexdaas waa dhinteen aadan cadde iyo maxamed koosar atelieriyeste esenam iyo محمد كوستار يا آدم عبد يا عبد الديرن نين لون شري أنا واد أو عمان طيب قريبة بطلب كعب حي قبي جودة أنت هاسو هجيس عن معاملي ورهذي سكر دوان بيها ده رجع كلا جمع ديرة لها محمد علم جلان وشد لي بعي بار الله سقاضي أو سنة دي اللي بعتنا دي وقتي أحمد دجا حا أو بعد أدق ها يوم مر قرآن فرتك بهجر أنا قوم مالين باركي إذا عداني من مالمه أن سود تجني وراء وصلا كله خطر أيوب يعني شيء بو أحمد وأحمد لقى حوتها ورام يست عدنا الله اللي ماي مر رصاص إيه سعر بوي رصاص وها هي سام خبته يا الله يو بك دكتي خبته يا الله يو خبته يا الله يو وحنا هاي أران ماي كلمة كلا ما لها and مركها أنا قبر عوام فرينتي بعد فرينتي هاي جبوتيني فرينتي بعد مرة يسال warqadii waxa ku taala ha hargeysa waxa ku jooga qalbi adeey ha taasno ay noo timi ha taasno ay noo timi si horra waxa haysanayda uu leeyahay maxamed kareen iyo xuseen laas la qaatay dibadda waa markaanu la dhaqaaqaynay dhanbaalka ayay tanuna timi hay soo noqodkayagi waxaan markaanu isa soo taagnay maxamed uu geysay dhanbaalka dhanbaalkii maxamed kaahin baanu goon cad farta kaga saarnay ha ها برعو صومات قرن محمد كاهينو اسلا رامايستي وتلس كي قود هول قلنتي إذا ماذا حرين تاه إيو ولي بحل كان نو راعي هول قلنت إيو ما كارتوين كي عبد السبت باها عبد السبت حابش عبد الله قم قم نكاسو مسكا حيساقونا إن مركا محمد كاهينو نو قيني آد بو أولاق الشوعي وحو مركي دمنو سولي بي وحي فافاهينا إكالا قلي ما إيو ورقاد وحسيان كو راعي فكر كاها iyo taxadirkadiisa iyo waxyaabaha uu ku kordhinayo uu ugu kordhiyay markaanu nimi iyadoo diyaar balay hanu nimi ilaa dambaalki wararkii hargeysaas ka soo daba dhacay la cadaad labadiiba waa u dhaxaysaa ha labadiiba u dhaxaysaa marka fariinta xagga ka keentay ma u dhaxaysaa qaar kale ka yimi nimankii naafade dacar buruqo nin berberaal wiil la yiraahdo oo imika la dhan jooga iyo nin kale oo la yahay gacan qoorgaabo afartaasuba ka naafaa oo haddana ina tiifiyada ku aragtay mooyaan aad u hadhadla oo gacan goor la yahay in qoor gaab gacan lagu naaneeyso
سبنت سبق عن كدا وعمي ونفضت عرب روها تدقوا يا بي قلين با قاري في فلا بي قبين مركها وحا اسكرا عيالكا لو يكون تون بيهاش انا سلمت او بدنا يدا افر شنين او هريو تسك كلاه نافضي كلنا وحي راه دان تاقا او هرقي سي قلين يوقنا سوق قلين تعرب روها بوال الرفع مركا محمد كاهين مركو دنبال كينو سولي بي قاري خاشنان رو صور هري وحانو كان عداد لي وحاب لي ده هرقيسين ودقاقنا رنتي أنا قوم أمشي لقدو ذي مركي دم يوسف مدلية بلش يجي ما بتجينا واسكة قطعة بعد نكي أنا عداد لي أنا ويرتك سو قابنينا استور كبر كها أنا هروج شيء كينا وياك تي فكانا ويرى إلى شنايا إنك استوي له هيدا ده خير جسور هو بيبقى نسيت ده يبقى نقول هلك كبحه ده وايد بنا أنا ورك له هلاي إن حد أنا أرنتي ما يشقين محمد علي يتوبي أكيد من ديرل أنو كسي ديني وضياش سياسة دو حدنا إذا كي محمد علي قال آمن برد إذا كي وابع عداء برعي وشيف ده أنا أقول هكي سان سوق من هل كان بي ديارة دون جهش اللي هم يجاكت الله بأفل ما يشال ليرا بور يرو مقع لهم ما أو أكتيد زبت هل كاوي نقول نافيسي أفر ما لبن مدفع يلا بدي قارية شيء ذي يو قارين 1924 أحمد قرداري لها ونوري هاي منك يو محي هايتو ماشا اللي يلاه دو يو قاري مع العكت اللي قلقوا بثيش سعنك يو حسين ليرا وطو إنا دكبور اللي ورنشلو تيو تشاد لك روسة لها انت هاوي نقا قبتي تاريه يجي أحمد ويسا عدو وعداو عضي نمبي دي شيء إلا سقال إنا ويداو عضي طب هل كا أيانو قوانكو قادن waxaa go'aanka yagii noqday dhaawac in aanu hargeysa ku soo galno 90 km bacagta la maleeyo waxaanu soo soconay ilaa 7 ba ayaan markaa ka sokeynaa cadaadli intii aanay diyaaradu naafay okay oo ilaa 6 baan joognaa oo weerarta wax joogtaa deegaanka aan laba afle meesha leeyo meegag bandar wanaag baan u dhawnaa waxa ka shaki xignaa waqtuura xagan ka xignaa ha magac yar bay leedahay en geele eg oo akaayo kale ay buurto way sa dhisaynka ugu soo qaadanaysay ugu duqeynaysay aktiyada nagu duqeynaysay marka een meegagta ina jabaqana way isway noo dhawey adigu bandar waanagna waan hubaa inay noo dhawey waa irsaas baan laga soo riday wax qoreyska 43 ana laga soo riday dhow jeer uu joojiyay talayihi marka nin suufi ahaystay afartan yasiin buu xirada ku wareejiyay sida la sheego wuxuuna yiri iyagoo in rasaasay mooyana cidi xabad xabad ku ridimayso nin sheekhaala buu ahaayo iska suufiyaha jaadkuna u fasaxayay oo u yimaado oo ciidanku iska qeylaa inagu way jabayaan haduu ina weeraraan buu yiri hadeenu inagu gardaraysanana waynu jabaynaa marka u dhaqaaqimayno sidii baan kaga soo agdhaqaaqnay in bedel wadaag nuskilin baan taagneen ayaan maalin bad baan ag joognay oo isruursanayno ishabeynayno marka anagu Sayid Cali marka way yara qasanay markuu talayahaygi dhaawacmay waayde deenin maskaxba aan watiid abaan duulina hor u nooga dhintay oo galabtan cadaad soo galo dhintay axmed jaac saban marka waa yara naafaysanahay xuseen dheere moralku noo dhisay laba nin buu yara kala doorta farax xuse iyo salaaban isbaan shida oo cadaalad doonay marka lagu naanayso booliska ah sarkaala farax baanu markiiba aanu u sheegnay waa sax buu yiri dabadna saasu farax ku hoggaamiyay ciidanka lug baan soo qabsanay waxaan ugu yiri Xuseen Dheere laba jeer aan waan idin la hadlay Sayid Cali sawmaynaan gaadidkii maynaan tashiga maynaan hoggaamiye ciidanka buu yiri xagga hore anaga ku jirnay dhammaan tayo ciidanka iyaguba waayahay baanu ku nidhi waanu soo dhaqaaqnay jar baanu soo marnay meel habeenkii daayir nagu ciyay oo aanu jar ka laalaadno aanu malaynay inay dabis ahay dabis dawgan leh dabis oo ka dagaalamay Maxamed Cali oo maalin naga soo horeeyay 28 kii naga soo dhaqaaqay
marka waan hargeysa ayaan ka soo galay naasahablood ayaan daf ka soo niri jawi farxad leh oo dad halka u qaxay oo markii dambe diyaaradu baabiisay ayaa aad noo soo dhaweeyay tabadna halka koonaan u baxnay aan iyo nin loodan jiray Axmed Jaaxgeeli aan boore qasacad baan siitay aan burco xabar wadaagay ka soo qaato maamulayay waxa la wixii dhaawaca dhaqtar Dr. Yusuf Faraaba loodan jiray balli gubad la ku dhinta qasacad aanon costa iyo stick sigaar iyo wixii soo siiyo aan qaybiyo intii u dambaysan intaan weysada ku qasay ayuu igu jiro aanu marba isu ka banayn aniga chaanta iyo isaga iyo kaysa cali warsame iyo asxaabteedi afka masuurle iyo yuusuf meedal iyo intayada had iyo jeer isku dhawaan jirtay dabeedna waxaanu dhacday jamaata aniga yuusuf meedal iyo kaysa waa nool saddexdaas waa nool raggaas uu yara dhow dhow yahay laakiin dee raggii kale markana la qiimeeyo waxa weeye ee yuusuf la qiimeeyo ee ku kabarco jooga la qiimeeyo kaysa la qiimeeyo aniga la qiimeeyo boqolkiiba hal baan kaga noolahay ciidankii ayaan kaga noolay loodadkayga hore asanama boqolkiiba halba wax dhaafsiisan ayaan kaga noolahay marka xaalkaygu Allaah raxmuu iyo duco marka halkaas dabeedna waxa go'aankii u batay Hargeysa inaanu galo waanu nimi Hargeysa weerashay yaro hordhac aanu ciidamadii hore u qorsheysnayd yar raacnay sida ganado kale iyo idaacadda oo go'doon ku jirtay oo raggii ka soo baxeen oo la qabqabtay aanu laba qabanay kolay anagu oo waraba salaan geeyney markii dambe nin farsamo xun baa toogtay oo aanu isku dili gaadhnay inaan ay naga gaadhay inaanu iyagi dilo mid wuxuu yimid Morgan baan Morgan ku geysi baan nin cayilay oo ay ka muuqato iyo nin askari oo caadi ah marka waxaa dhacday maalintii dambe xiriir dihin oo sidoodii ayaa aan cidiba taaban oo 5-7 ah halkan iska xiga bariga warshada kabista 12-naad suudaanta 4-naad 4-naad dabada cadaadda xirada weyn magacaale iminka maxamed boogaan waa waankaas badnam xeradii aan ka soo dhex talaabay sida leyrka aan u soo burburinay iyo xeradii aan ku dhaawacmay qayb dhanba warshadii baad qabta 12-naad waa xaafad beri baan ku yiri waryaar ahayn waa raggii halkan ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay bolol baroon ma dhasiinaysan agoomana bolol ma sunaysan aanu een haddii Alla idmo guriguri ka dhisanay bise Isxaaq oo iska wada qaadatay Saleeban waran cadde odayga la yiraahdo ayaa qorsheeyay inuu wax naga siiyo laakiin ma noqon ma annana kuma nasi tiigaalinba marka maalinta wada ka xagga galay wanaagi xiriyaha muun in damoon ku waabarisanay si baan ayaan ugu dagaalano iyaga laftooda halka iska caabin baan ka dareenay ciidankayga Sayid Cali Calaaye kulli xaal markay ahayd 12-kii iyo barkii oo layga dhex qaaday iyo ilaa muunkii aanu galay 20 dhimasho ah oo xula qadaday tidi Sayid Cali iyo 6-7 dhaawac oo aan ka dhicin ayaa nalaga gura aniga 5 nin baa igu dul dhaawacmay nina way igu dulin 4 baa igu dul dhaawacmay nina way igu dulintay difaaci xasan oo waa difaac buu iga gala uu dhaawacmay way isagii bay ku dhacday meel xalis ay waliba kaga dhacdo de cawrada u dhow kaysa gacan kaysa Cali Warsame ayaa i dul yimi uu ka sheekayaa imanka isagu markuu i dul yimi waa nin aanu aad u kaftano saaxiib isu go'aynahayo waan ku qoslay manu filayn sidaan u dhaawacanay inaan qoslo wuu yaabay isagina wuu qoslay dabeedna waxaan ugu jawaabay xasan oo waahid xasan ba ay ku dhacday waan arkay uu ku dhaqaaqo kaysa xirbu isiro meeshii buu xiri karan waa halkan sarcanta oo waliba meel hoose ah ayay ka dhacdo xaggaasi ka soo baxday bariisa dabeedna waar bal adigu xirbu yiri aan ku difaaco rasaas buu ku rido ninka aniga dhaawacayo nin weyn oo dagaalamaya oo dhufays ku jiro isaguna dhaawacina waliba ku jiraa
فيسكي وكثيرة ركلنا وصوت على ما يان طب كيسي نن أسير رون شرو بردلك كدا وحمي أيو لباس سلسلة ضد أو من أفر بقولة يمد لباب بقول يمد لباب بقول من كاس صار استعماله ملا رساس كون كدو أيو كيسي سكو مراقعته أنتو مل أقل يركوني هي سكو سكو يرقد بي وصبده وأن أركي مركي دمبل لي تشيدي دوني حسن علي دائرة تريحيين إذا كان أسلوبتو يقول إن بغدولة إن لورنج رايو حسن مركو تشيدي بكرد عضي مركاني أنا ديوار حقا وبحو حلق حرو ويولبان هاي يركينا ويكرد عضو ماذا حيكرد عضو ولنت فيسال عبد بوتان باك السوهر هي ننكا إمنكا بحبوسكا طابدنا يبدو يجوتشينا بيجو مدو يبدو إلهي يجو بدبادية عن أوران كرو إلهي بيجو بدبادية زبد سيد عمر كوي قالت هو سيجعنتك كذا عضو ميدك تبيك كذا عضو ويسحرك مركزو دم حوس كحرا من بده حوس كحرا استجنا وحنا الوابل إجبه فرح في سو تشيب سو ريتشيو سيري لبا تانجي يبي أم بي بلايس ساو سمينا يوم يوفر بدن سمينا يا oo qad xataa meeran la dhacayo walaahi aan marmar dhulka ka go'ayo ilaahi baan igu sababine ayuu laba xabba jiibka ku rido isagiibay jiibka laftiisii wax yeelano qararay faarixna saddex faliid iyo afar faliid baa wajiga ka dhacay isna waxaan wa dhaqaaji bal meesha ka dhaqaaq waa la iga tagi aakhirkii ciidanka waxa soo wareegay gaarista gaawiya waxa cabaynaya inaan yaro iga yar markaas oo Faisal Xabaal Marow ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك إلا يوح أنت قسمه يعني مش هم شغبة عنو مالن تحريه ووضع قبسنا هرتحل على القبس ضيبو جواردي حرد القصو صاري جاري كرسي ضاد كلها أيو علي سليمان بدأ الله نحرسته كرسي قدام بق إتشي في حف جاري قتيا تكلم قصو كرسي هدنا جواردي شيء ببهاكوي مرايكن كعد عضاء إيان يو كوغري عليهن labada kursi oo ballaaran iyo labada floor lagu fariisto iska horjeesto shaqaaluhu ayuu hadana lagu soo garab qabto ani wuxuu waar uu cadiban yahay ninkan iyo gaari waxaan saaran bareele aan ku nafisi bareele baa la saaray kursigi baa la saaray saas u geedeeb la igu geeyay idbaashii igu geeyay guriga khatar ayuubay iyo eeriyada idaacada guriga ugu buuxaaba aan buu xisaab jirin guriga kala la dhigaya dhaawacii aya leeyay maxsin ugu dambeeya oo serviceka mala dambeeya taarada waxba aad guriga guri badan buu hayo saa uma kala garanay ayaa leey keligay marka aanu aal ayay gabadh calaacalaysa ayaan codkeeda maqal oo ku calaacalaysa Sayid Cali Maray oo Ilaahay bariiso Ilaahuna kala reeb Ilaahu raga waxna reebta haysa codkeedii baan dhig bad ayaa igu soo aan riwaa Yurub waa Yurub habiibta حقاً بي وسيدة أسس عت رجع من مد دوا ولا عيدا ما عيدا ذيك على عليسا أي حد نوع على ذيك الساعة جدي بيجوس لك شو كنوع أحمد كيس طب هذا حيرك تين حال ذيك أذاك تهاي سكال يلا با أول على نما هو ده مشاهد نما أي يوش قيس وحي يدون تي لابا بستواي كانت وأبو نعيمة شبيلي مدل ورنتري een maxay hayto koobkan ka biya ku cabayo koob ka dheer oo biriga quraarad ho socon jirayna waxay igu soo shubtay fiimto iyo ay isugu kay soo dartay markaan inta cabayo qabowa ayaa horta dadadii badankeedi wax dadalay hadhay soo xumadu markay xumad dhaafto oo ay sida qarqariido kale ku noqoto dhulkaan saa uga go'ayay inana wuu yartay neerasoo adinkana kartoomo iyo kalmaatig badan bay ugu xidhay gaarigay saartay Faisal raacday Faisal Maxamed Aadan oo xagga ku jirtay oo iyaduna dhaawac
سو أن جودها بس يقولون جيسي يحفظ أحمد جوح وده يبينو جيسي أرتو وين نقدر بتم يدو مركز أساسا إلا ما ذلا يقول ركبي بيكم بالقصد يوم التفيد تمين كأيوة حلا يقول درا يوم بحش بو إسبد الشيء and هل كاسبان ده أختر وحن هاي السنة دنيا هيا أو حلوه له سكر يلا بكوسين يا ين يا مدبضا هالكامر كانوا نالي ما أنتي ديارة دا وأحمد دار اللي جاي قاعد خير تبوت أكتي ده ونضل مرة أحمد محمد حسن وان سلام يا ومشاهد عادي عاد نقدر قلبتينا بي بي سي ده اللي جسود داي أما قلب لبعض دي مركا waxaan u maleynayaa inuu Norway markii dambe magan galiye ka helay ama Luxembourg maga wadan la yiraahdo ayuu mid ahaan ka helay ayaan filayaa magan galiyada oo Djibouti uu gudbisi marka dadee wehliye Soomaaliyeed aan dabadna waan la qaaday maalintii dabada yaradaana garacday waqtade waxyaaba aan hordhaca uu ku bixiyay oo hooyooyinka hooyada inankeedi dhaawac u socotay kor ku go'ay muqmadii aan cunaynay kartoomada iyo nin walba wixii la helo jaqafka iyo loogu soo riday een iyo hooyada lamaanayde inanta yareed ka hadhayba waa maalmaha waa maalintii nagu dhacday ka bacdi waan habeenkii dambe gaadiidka baan loo soo taag ragii jidka naga geli lahaa oo shoonba Umar iyo kamid ahaay seega u waday inkuu nool yahay een waa sheekh ah een uu shoonba Umar iyo aan ka sii garanayo iyo afar tignika wadaday naga sii galeen محمد قدلا نقاضي محمد أحمد علي الله نحرسته مركا وان وان لديريري إبراهيم دقويني صدح داو عبو غبا هلكا مدح دكت كركيد لقطة أو تيري سيد يد بكستي يهلكن أو عورن هلكا مسكت ها قلت كذا ذي يو هلكا كبحضي طبعنا هبي وأفر يو طبنات habeen ki isagoo markaa dhaawacay qorsheynaya sidii gaadiidka loo saari lahaa ayaa ninkuna in xadiid oo aan dabqanba ayuu ayay noo yimaadeen secretary geysa kulli naga wada waaweyn oo maal qabeen oo imanka rag isqaad qaada oo aan ka xishooda inaan waxyaabo qaar ku idhaahdo si walba waa la isu soo galayo ayaa noo yimi labaataneeyaa miyaan nagaga baxaysan bay ilaahay magaaladii Hargeysa Suu Ibrahim degweyna la hadlo wuxuu yiri wariyaar ahayn 1300 inaan baan wati waa waxaan ciidda u kala jeexayo aas caadi ah aan helin oo inay wadan kaba leeyihiin iska dhiga ayaa habeen ka calaacalay laakiin de Ibrahim dana xaris kama helin wuxuu yiri magaalada idin kaale inamadan yar yari nin jaga kulid ma jiro nin nosbalor kulid anaga kuma lihi ragga intii nooleedna wadi la joogay oo suutida u haya ku dagaalama magaalada ha eeganina de maxay qaban ba waa aragtana waa jajab iyo mid lugto goonta iyo mid gacanta goonta iyo mid kabniga ku xiray oo jajaban oo labaduba jaban yihiin ama mid jaban tahay war magaalada ku dagaalama buu yiri iga aktareera dhaawacana raraya fagac aad arkaysaa bal ragga ay ugu dulta baadeen daya isla yaaba dabadeed noo iska dareere marka waan la qaaday dhexda markaan u sii soconay gawaadhida wax alaaliy iyo wax de wax shidaal idin isba waydiin wax yar wax ku jiraan uun bu jiraahda nin ilaahay uu naxristay ina jambiir la oran jiray oo dhow jambiir ba jiray isagu aanu malayn inuu xeer gadiid aha wuxuu guuyay iyo ciise gamaax iyo baan rarayay gaari sigis ugu wato kaasa 730 nin iyo gabadh mahdi ilka case shabshu turki nin gandar beebe ahaa oo khatar ahaa oo dhintay biradu salka naafada ku dhintay ayaa gabadhiisa ayaan oo de madaxaysay oo aad buu dhaawacnaayo ayaan ogolaanay nin curyaana oo isagu hore curyaan ahaa oo qaar ka dambe ragal labada barkina yar yar saa ugu oo inaan dhalinyaro ah ayaa yiri war meel aan ku haro ma haye xagaan fuulaa aan gaariga raaco markaasaan ku nool xagaad fuulaysa maxamed gadla ku yiri inaad xagaad fuulaysa markaasuu yiri war dhigtaas halka labada dhigood dhigtaa dhexe ee shiraaca qabata
iyo taa kale ay iska haystaan ma fariisanaya oo halka wad ka dhacaysaa war ka dhimaayay buu halka halkii ba nafti u geyso sidoo saarna aan kula talawno ninki ya dabadna tafoge bagaara ka tabaysaa ha halka fadhiga bagaara marka laga soo dhamaaday dhigta labada dhigo dhexdooda ha wax jirta fadhiga bagaara dhigta lagu tirsado iyo tan kale dhigta hogalan iyo tan kale shiraaca ee bartanka santarka gaarigu halka isaga yimaadaan halka bartaas u fariista dabadna oo go yar yuhu ayuu iska xajiyay u duudubay dabadna waxa nala geeyay horta horta gaarigay baa goostay markaanu maraynay baleegada markaanu maraynay meesha la yiraahdo cadrosh aanu dhaafnay intoora dhaafnay ayuu shidaalkii goostay ba hal waalan oo ama hantara ama 17 ama 19 hoo na waashayna arligay qaraabsanaysa waxaan u noo sawirantay ina champion iyadoo halkaan ugu bislaysay gaarigii nagu xigay oo barxad siday baa isiri kan jiba xoo dhaaf dabadna habad baan ku ridiyo waa garanaya ma dar baan geliga dhigti fodya bagaraha hor ka laalaadaan rag bad qaba ay sida lagu soo laalaadiyan bay bir ku dhacday samada u booday dhagagagagagaga iyadoo dabadna ugu istaag saasan qalka uu la kacoday intaa ila waa ka shaqeynaya san ku dhahay haddaad dhaqaaqdo saas uu noo saaray inta birtayadu ku egtahay gaarigu baan kala xigta haddaad dhaqaaqdo wallahi wajigan kaaga dhufanaya darawalki baan ku dibaab u buuxay waa ugu soo shub laba tan ugu soo shub ina jaabiriidi waa sagxada balayaga tangigay soo kicin maysaba markaas uu dibaaburta kale wax ka shubay igana waa wax ku daru 10 kale ku shubu bam gareeyo markuu eerti ka baxdo ku dhuftu kaca asidayn waxaan tagnay masaajidka marka lix baabuur baan anagu Sayid Cali nahay may qaybti dhexe seen barxad iyo wixiiba lix baabuur baan nahay saddex baa Sayid Cali ah halka iyagii baan meel gawaadhidaydii wixii degi karay uun baa degay hilibka iyo maraq iyo caanaha naloo keenay waa waxaan ku yimid masaajid wixii dhayma doonaya halkooda maxamed dawood loo soo dhiibay la yiraahdo dhay Itoobiya ka imanaysa oo marmar bayna soo gaari jirtay waxna soo talaabi jiray dabadeedna kaarjibin aad yaabayso halkaas baa saddex habeen joognay galabtii dabaanu ka sharaacnay kaambar waaqo taliskayaga baa lagu rogay adigu aakhir aba igu yimi walaashayba iyadoo joogtaba aan ugu imiyo saadka ka noqoto la yiri diyaarad baa aradayba rushayso oo meel walba dadkii ku rushaynayso oo inanta dib loo yiri celiyay ayaan halka hooyo way mootanayd dabadna markii dabanin allah naxariistay jabhada ahaa oo dhintay jabaan maxamed cabdibaaxir loo jiraan adeeru ahaa oo jabhada ahaaba oo la yiri gaari islaan nin barako loo jiray isna deecaan ulmaad erahay uu leeyahay buu soo siiyuu yidhi xabshinayo ilaa soo raro markuu rarto ayuu waa darawalada tignikada oo xaaska masaarif waxoogaya dhowr bilooda u dhiibaya gaariga shidaalkiisi waxaa siiya kharashkana uu iska bixinaya markuu u dhiibo mudduu ka ayuu ka baqnaanaya reerka oo dee dhoqoshay buu alaabada lagu rogayaa wixii uu soo qaaday ama bariga shaaba loo tallaabinayaa dabeed wuxuu igu rogay hayayare anigu hayare aa labay igu yimaadeen laba baabuur oo hawdka ka yimiyo baa gaadi soo raafayo suu deeqo la oran jiro marka deeqo aan suuguba saarnay beri dambaa la saaray iyo gaaritii iga soo kalcas ciidan lahaa oo lahaan jiray markii dambe labadaa soo baabuur soo raafayo hawl soo qabto hawdka booda dheer iyo hawl ka soo galayo ayaa igu yimo ay qaado gurmiyabaal gurigeego reerka intii miyiga ahayd intii soo qaxday waxa mooyaane wuxuu baa miyiga iyo tuulada isugu tageeno isku yimaadeeno halkaas oo waa lay baanto dibi baa lay qalo waan oo waxa la yiri laftaba waxa ka daran adkiisa iyo seediisa iyo neerfa iyo waxa xaggaas ay loodu wacan tahay markii dambena dee waa basket ba allahu naxariistay hadraawiyi soo diray markii aan xagga isku taago aad sababo joogo oo aan halba koorada ku lugeeyo ayaa la yiri yaa halgankii ku noqonaya koradaasan cusla markaa birihii waan dhigay waan la dhahay laakiin dee waxaan ahay dhaawac culus naafo culus baana sidii
أيان رجي فرت تاجيها وانصون نقطة. فالواحد شيء على ما أنت هنا يميلها إنه يقول شو كتئ مركان صوب حي أهل جن كيد دبوا قلي وايد دمبان لكل ماي لكن إلهي ويقولي ما أنت نوارق أكل هذا ضيع. هو ما تصدق. طبعا ده أنت ما أنت حلو كه كنا قريب كلو كم ده برامج كين وايد شو قوي نور رمي أحمد شامع ورسمه أحمد كيسي. تبرامجكم اللي مدكوا كل مدونه وقاعيره وحاجة كمرضة يفرصموا ده عبد الرساق اسمانه تبرامجكم اللي مدكوا كل مدونه في أمان الله.